madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliland u diray fariin la xidhiidha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada ee deegaanka. Waxaan ugu baaqay inay bulshadu si nabad ah u cadeyso isagoo guul taariikhaha ku tilmaamay in si nabadgelyo ah lagaga soo gudbay ololihii doorashada iyo waqtiyadii diyaargarowga ee ka horreeyey. Ugu horreyn, madaxweynuhu waxa uu si mugle ugu mahadnaqay shacbiga Soomaaliland iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka oo ay saddexda xisbi qaran ka mid yihiin ugaga mahadnaqay sidii xilkasnimada ahayd ee qaybta uga ahaayeen hirgelinta doorashadan, isagoo xildhibaanada golaha wakiilada ee xilku kasii dhammaanayana ku ammaanay kaalinta ay ku lahaayeen doorashada iyo shaqadii adkeed ay qaranka u qabteen muddadii ay kuraasida ku fadhiyeen. Gaar ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada ee iminka waqtigiisu dhammaaday oo ahaa goli la bedelayay oo in badan lagu canaantay waxay doonayaan kuraasaan ka kicin in ay hawlihii looga baxraan sharciyada si wanaagsan oo xilkasnimo noola shaqeeyeen. Haddaanay iyagu shaqeynin oona shuruucada jira maanta aanaytan hirgasheen, waxaan leenahay xil qaran baa gudateen, waajib wadan ayaa gudateen, Ilaahay hadi ka abaarsiiyo. Intii aad joogteen xilkana hawl badan baa qaran kanu qabatay. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu si waafi ah u sharaxay ujeedada laga rabo doorashada maalinta berri ah dalka ka qabsoomaysa iyo qaran ahaan waxa laga doonay inay inoo keenaan. Waxaanu yidhi, waxaanu doonaa doorashooyinka in Soomaaliland taladeedu mid noqoto, gobol kasta iyo cid kasta oo degan iyo qof walba Soomaaliland ka u baryay ka u galbeeday, waxaanu doonaa inay tala midaysan iyo ujeedo midaysan oo qaran iyo horumar midaysan iyo xoog qabsi midaysan ay yeeshaa. Sidee ku yeelanaya? Waxay ku yeelanayaan in dowladaha hoose ee maamulaya magaalo dadku oo doorto oo hadday wax qalluciyaan ay wada qaban karaan. Laba, in gobolkii cid wada doorato oo xildhibaanada wakiilada golaheed baa lagu soo doortaa. Markaa lixda gobol laga soo dooranaya waxay ka mid yihiin degmooyinkii gobolka oo dhan baa laga soo bedelaya. Markaa waxaa imanaya dad ay soo xuleen goboladii oo isugu imanaya golihii wakiilada ee qaranka. Dowladaha hoose waxaa isugu imanaya dad ay soo xuleen degmooyinka ilaa tuulayaasha oo isugu imanaya caasimadii gobolka degmada. Markaa maxay u yeelanayaa tala midaysa? Soomaali waxa tiraa markay cilada heshiiso ayay ciddu cabtaa. Markaa markay talada midoodo xoogeynaya madoobaya, horumarkeenaa madoobaya, waxbana wada yeelanaynaa, waynu is ilaashanaynaa, waynu is dhaqanaynaa. Waxa baxaya colaadii iyo khilaafkii kala shakigii goorgoodii baxaya. Markaa doorashada muhiimadda ugu weyn waa taa, waa midnimadii taladeenna midooda. Madaxweynuhu waxa uu shacabka u sheegay in badiba safiirada iyo diblomaasiyiinta Yurub iyo Mareykanka u fadhiya dalalka Bariga Afrika iyo siyaasiyiin badan oo miisaan leh dalka yimaadeen islamarkaana ay qiimeynayaan qaangaarnimada dimuqraadiyadeed ee Soomaaliland ka hirgashay iyo horumarka dhinaca doorashooyinka ah. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu hoosta ka xariiqay in dunidu inagu qiimeynayso hadba wixii aynu gacmaheena ku qabsanno mar kasta oo aynu isu kalsooni iyo xilkasnimo muujinana halkeena laynu uga iman doono. Waxaanu yidhi, kormeerayaasha caalamka oo ah safiirada u jooga dalalka Yurub badankooda oo safiiradooda Geeska Afrika joogay ay dhammaantood shalay soo galeen magaalada intoodii badan iyo ku xigeenno intaa in leegoo diblomaasiyiina oo dalal badan kala ah qaarad kasta adduunka iyo 130 international caalami observers oo ah dhammaantood Afrika oo u badan Afrikada dhexe iyo Afrikada galbeed oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Sierra Leone iyo intaas oo wasiir iyo intaas oo diblomaat oo hore u jiray akaadmi shiris dadka aqoonta leh Afrika xoog u timid aqoonyahankooda. Dadkaasi waxay eegayaan oo la yaaban yihiin badankoodu qaar badan oo maanta joogaana aanay rumaysnayn Soomaaliland way qabsan kartaa doorashada ah iyadaa qabsan karta keligeedii oon la caawin. Maanta waxaan tusinay walba indhihiisa Soomaaliland tala ahaan, nabadgelyo ahaan, dhaqaale ahaan inay qabsan karta doorashadeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu baaq u diray dhammaan xubnaha musharaxiinta ah ee ka qaybgalaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaana ugu baaqay inay u hoggaansamaan natiijada soo baxda una turaan qarankooda iyo nabadgelyada dalka. Maanta waxaan leeyahay murashaxiinta
إردار كبد بحوي ولا ريال واجد إن هير كيس يعصد يدور شو مرشحينهم وحبا إذا بقنا شرف يا كرامه يا قدر يا دور شو أنت مواليدي أنت قلها تجلس أنت جا أنت قلها لا أنت عساك تجلس أنت كلها سكتوا هذا واحد ترسل سنة سنة بتجري يا عود هذا وقصو جد بكميشنكا هذا تكون قرار عذر محكمة تجري ساعة سأمانة ونتجري أو البحر معه أو ترى له دعوه هذيك واحد دعوة عساه وضير دورة تقرنك أنت سو أجنبي أنت ولقد أنت سو سفير شغل هيا إنه إمام ونسك أنت على محلي وصار ساره سو بعكرسه مركا أقول هذا حتى أذى أذكرك ترسل إيشو قرنك أو ترسل أقول قرنك درك باودن تي قار باودن دافوبي قار باودن مسكح بعري حتى قدرت قدرت حتى هذا ترسل إيشو ميرغب أنت روح عليه مرشح أنت عبد القادر عرب تلفزيون كجوب النمو.